شركان ترائد او حافيس كيس مغالا دا قروة او كوقب تيتاليها قيب تا بوليس كا قبل كان نغال قاشان لسر محمد آذان تشامع ايو كاقها اللي حالة دا قود اي امني كا قبل كان نغال دل دوان كا دعاي دولايد كا قروة داد كا كوها ولنباب كا دولالكا اي هول قال عيدن كا بوليس كوه اي كسو قب قبتين كوحا كا قنع سادا ماندوريها قاشان لسر محمد آذان تشامع ايا شاقي ان هول قال لده اي عيدن كا بوليس كوه kasameeyeen deegaanka kamid ah gobolka Nugaal ay ku soo qabteen kooxo ka ganacsada maandooriyaha khamrida iyo xashiishka gobolka Nugaal alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa ka jira amni ballaaran oo la isku halleyn karo waan amni maartay ilaahay uu noo fudeyay oo ilaahay uu ina siiyay ilaahay baa mahad leh waana laga shaqeeyay dowladda iyo hay'adaha amniga iyo ciidanka booliisku aad uga shaqeeyaan sida la socotaan hadda ka hor xilliga aan xafiiska booliska gobolka Nugaal nimi waxa weeye wax badan baa ka jiray oo cabasho ah oo ay ka mid yihiin dadka dhalinyarada ah oo moobilada furta iyo kuwa gabdhaha kufsada iyo kuwa dhibaateeya dadka oo tuugada ah waxaasoo dhan waa la tacaalay waxaan ka qabanay wax badan waxaad dareemaysaan haddii magaalada Garoowe inay aada u yartahay in moobil la furto ama cid lagu waxyeeleeyo shacaba oo dadka habeenkii maartay dadka dhibaateeyay ay aad u yaraadeen talabaas alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baan la kaashanay sidoo kale waxaan la kaashanay dadweynaha gobolka Nugaal aad baan nolola shaqeeyay annaguna waa ka shaqeynay ciidan boolis ahaan waa lagu guuleystay waan la yiri waxaan oran karaa 499 aad bay u yartahay idinkoo markhaatiya ka tihiin tan labaad waxaa qodobka labaad ah daraagiska oo soo batay isaguna oo ay ka mid yihiin khamrada iyo xashiishada oo aada uga soo furmay dhinaca Ethiopia daraagiskaasi waxa uu dhibaato badan ku hayaa da'yarta marbana marka dambeysa wuu sii badanayaa isagana waxaanu indhood kula jirnay waa la dagaalamanay waxaanu kula jirnay dagaal aanu kula tacaalayno sidii loo yarayn lahaa dadka keenaya iyo kuwa cabaya labadaba loola tacaali lahaa si loo yareeyo ama loo suuliyo waxaad ogtihiin uu yahay daraagiisu aafa cadiima dhibaato badan ku haya dalkeenna iyo dadkeenna da'yarteenna duleynaya amniga amnixumada qayb ka ah isla markaana waxa weeye wax kasta oo dib dhac ah ehel u ah waxaan marka arintaas ka sameyno qorshe aanu kula dagaalamayno horey waa u socday dagaal baan kula jiray hadda si waa dardargelinay shalay iyo maanta iyo darhaad howlgallo badan bay ciidanka booliisku sameeyeen oo arrintaa lagu dardargelinayo magaalada waxaa ayaamahan saldhigga Burtinle ku xirnaa kuwii soo waaridi jiray oo 12 ah kuwii khamriga keeni jiray gobolka Nugaal waxaa laga soo qabtay Ethiopia halkaanay ka carareen waxay u carareen Ethiopia oo ay khamriga keenaan Buuq iyo meelaha iyo Galxamur iyo meelahaas ku gaban jireen xiriir baan la sameeyay dowladda Ethiopia dowlad deegaanka iyo kuwa nagu dhowdhow waa soo wada qabanay Burtinle lagu xiray asbuuca Burtinle ku xirnaayeen saaka ciidanka kasoo wareejiyay waxaa la keenay magaalada Garoowe hadda ku xiran yihiin taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa digniin u diray kooxaha ku howlan boobka dhulka oo ku soo badanaya magaalada Garoowe iyo dadka hubka ku dhex qaata gudaha caasimadda waxaan uga diyeynaa dadka dhulka booba khaasatan kuwa dhalinyarada ah oo la adeegsado inay ka waantoobaan inay ku dhibaateeyaan dadka iyo dalka waxaan sharci ahayn iyaguna ay naftooda ku dhibaatoobaan waxaad ogtihiin maalin kasta waxaa ka dhacda Garoowe dhimasho ama dhaawac ay sababtay dad dhul isku dabcay oo islamarkaana rabo inay isxoogaan arrintaasu waxay noqotay aafo cadiima oo ka jirta magaalada Garoowe caasimadda dowladda Puntland arrintaas waxaad ogtihiin in madaxweynuhu si aad oo ballaaran uga hadlay annagoo rabnay inaan amarka madaxweynaha fulinno islamarkaana sharciga aanu ilaalino waxaan ciidanka u diyaarinay inay mar walba ay ilaaliyaan inaan bacadaha iyo dhulka Garoowe ku yaal aysan isku dayin in la kala xoogo sidoo kale waxaan rabaa dadweynaha inaan xasuusiyo hubka dadka wax magalada gacanta u galay innaga dhib inoo ka haya waxaan rabaa dadka odayaasha ay ugu horeeyaan uqaasha iyo isimada iyo dadka waxgaradka iyo dadka caqli u saaxiibka ah oo ay ka mid yihiin aqoonyahanka iyo haweenka iyo dhalinyarada waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo hubku wuxuunu ku hayaa dhibaato aada u badan wuxuuna gacanta ugu jiraa dad wax magalata waxaan rabaa qof walba inuu isxil saaro
wiilkiisa uu qoriga ka dhigo wiilka uu mas-uulka ka yahay qoriga ka dhigo qorigu wuxuu ugu dhib badan yahay qofka sita sababto aan waxuu ku dilayaa ama isagaa lagu dilayaa. ugu dambeyntii gaashaan la sare maxamed aadan jaamac ayaa ka hadlay dil dhowaan ka dhacay magaalada garowe kaasi oo loo xiray dad ay ku jiraan askar ka tirsan ciidamada amniga. waxaa jiray in halkaa laga helay way jirtaa ninmeed in halkaas laga helay ninkaas waxa weeye ilaahay ha u naxariisto waa la baaray kiiskii gacantaa lagu qabtay dad badan baa loo hayaa oo gaaraya 19 qof. 19 qof waan intii goobta ku sugnay kiisku uu aanoobay kiiskaasu dadkaas waxay ahayn dad dhalinyaro ah goor habeennimo ahoo ay tahay 19kii habeennimo baa meeshaas kiisku ka dhacay. kadibna dadkii isaga la socday oo 4 gaari bay ahayn 4tii gaari ay wateen iyo dadkii saaraa oo labo baastolood ku hubaysnaa baastoladahoodii labadii baastolood iyo ciidan la kulmay oo howlgal ka yimi oo meesha maraayay. kadibna maqlay gabdha meesha ka qaylinaya xabada dhacay oo rabay inay u gurmadaan iyaguna rasaas bay rideen. waxaa meesha ka soo baxay labadii tiim inay isku tuurtuureen qolhebladishay annagu laakiin annagu ilaalinayna cadaaladda oo rabna in ciidamada iyo shacabka ay u sinaadaan cadaaladda. waxaan xorriyadii ka qaadnay oo xirnay 19 askari oo askartaas ka mid ah oo hubkii laga wareejiyey iyo 9 qof oo isaga ninka la socday oo baabuurtii isaga la socotay watay baaris bayna ku jiraan jawaab degdeg ah laga soo saari doonaa. dhammaantoodna waxay ku xiriireen xabsiga weyn ee magaalada Garoowe. Samiro Cabdi Cali, Telefishinka Raadiyaha Dowladda Puntland.